أنت بدو دوا بالعياسي جاري عنقو النول دادكي كانول ودردين تاي بيحي كارانو سيدي قار در تكواس خوي أدو حايد نغيري نحدي بادن هلا بلاس والو دريا قادي دانو داعي إن كبدن لبيه طبان كن أو شلل جديدة هيا كدعى جودها سومالي لانا فرتي سنة جدا بيي سيدا لغو حقيقي وربحين تسان الله إذا مدى بوليس كسومالي لان وحانا كدا وعمي كدا واد لحية طبان كن أقف بربر كجديد كأي تردد لغو قياس إن كبدن شن يطبان كن أو عن نوعية كلا دون جديد ك بتحاول أحسن إن المركو رفع إنه أسباب تشرك أسباب تشيلك كيني هدو لفهمو تودي المركب اللي هي ليه شلال كوتا أفر لين عمرك هي مادة أصل عام بس شلون لمي أما جاري كاس سببا أما دراور كاس سببا أما وطة سببتا أما عمرة سببتا أفر تها لين هدي سي دجلو دراسيو وين هي اللي علا ذكينا سئنا شلال كوبتان الله بدر دين عبوح نقنيان دين عدد كاس سببا dinaana adeega ay dadku helayaan ayaa aad u liita midtana hadeenu eegno dadku waxay u baahan yihiin wacyigelintooda in la dhiso oo qofka bilaadana loo sheego khatarta inta ay leegtahay haduu roobku daayo inay ka joogan hadii gaariga taayirada xun yihiin in iska hagaajiyo hadii waxyaalaha soo dhana dhinac kalena sabab kale jirto waxa weeyaan adeegii dawladnimo ayaan ku filnayn macnaha taayirada soo dagay dalkeenu gashadaan wad aragtayo waa goob oo taayirada aad u liita wadooyinkeena qaabka loo marayaa waa qaab aad u qaldan speedka lagu marayaa waa mid qaldan iyaga laftarkoodii baa waxaad moodaa haddii shilalku dhacaan oo kale halkii nafta laga badbaadin lahaa inaanay jirin ambulaansiyo dadku ku filan oo soo qaadaya oo matalan hal ambulaans baa loo dirayaa gaadhi dhan oo dhacay khasaaraha xoolaha nool ka soo gaadhay shilalka ayaa dhan 1362 sidoo kalena waxa ku burburay dhismayaal tiradoodu dhan tahay 418 ahadda maanta oo kale waa maalinta adduunka loo aasday xuska dhibanayaasha shilalka gaadiidka masiibada shilalka gaadiidka ayaa qaar ka mid ah bulshadu ay dareemeen dhibaatada iyo murugada ay leedahay markii ay waayeen ama waxyeelo ka soo gaadhay eheladoodii ama asxaabtoodii ay jeclaayeen runtii dhacdadaas murug laba ahayd subax subaxa ka mid ah aynu ka baxnay magaalada Burco annagoo faqa isugu jirnaa faamiligeyga iyo asxaab kale aan si aan ugu dalxiistagnay magaalada Berbera subaxii waan ka baxnay magaalada Burco Berbera waan tagnay duurkii markaan tagnay badii dalxiiskaas ka soo dhameysanay fiidkii waan ka soo noqonay magaalada Burco fiidkii markaa ka soo noqonay waxaan u amba baxnay magaalada Burco si aan ugu laabano markaan ku laabanay aanu maxay ahayday qoytumarna sagaalka habeenimo meelaha mar qura ay meesha ku beddeshay qaylo iyo subaxan iyo baraar isugu jirta gaadhigii islika rogay markii tamana geed uu dhakada kaga soo dhacay dadka badankoodu wada seediyey gaadhiga waxa ku hadhay saddex qof aan ku hadhnay oo xagga noogu jirnay wixii kala dhanuu seediyey qaar dhirtu kuwaas qubay adu waxay geeri naxdi badan isticmaalka taayiradu door intee le'eg bay ku leeyihiin shilalka gaadiidka taayirku sababtu u qaxay sidoo u qaxay iyo shaqay kartaa adu yari ugu qaban qasoo war iska dhaagaya yari ugu qoray hada meel ugu qotaa ma jirto waxyaabana soo mara ayaba kale aanu qabanno waxa kamid ah qof baad tusaale ahaan koronaya war aad garow naqaskay ugu qabo safar baan u baxayaa salaam qoray cirgaab baan u baxayaa safar baan u baxayaa shan iyo afar tagay ugu horay ma fakaray macnaha sidii marka baatroolka loo qalqaadanayo safka la tagaydi soo baatroo far badan lama qaadan jirin wuxuu doonayo naqas far badan qaato waxaa laga yaabaa wixii waa tubeless ma laha tiyuub kuma jiro waa taayirkii daawiyo kaliya isku jira waxaa laga yaabaa markaas shan iyo afartan qof kugu dhigto ama aad kotku doonayo uga dhigto in laa boqol oo kilomitir oo laamiya marku maro laamida bayl tahay dee inuu naqas taayirka ku dhaco taayirkii kulaylkaas ku jiro isla markaana uu 80 ama 90 tiro waana waxyaabaha la odhan karo in ay tahay waxyaabaha keena shilalka ugu badan in tahay gaariga u qarxo waqti ku habboon iyo cimilo ku habboon labaduba way leeyihiin inuu tusaale ahaan taayirka dunta ee loo yaqaan dunta waxa loogu talagalay kaleemadka kulaylka in lagu maro laakiin taayirkan taayirkiisu fara badan yahay waxa kii sameeyeyba ugu talagalay aduu akhri kartaa waxa loogu talagalay wadamada barafleyda marka kaleemadkeenu joognaana ma lama odhan karo kaleemad qabow ama barafleya waa kulayl soo ma hadday
waxay imaraysaa in tayirkii naqsaayay lagu rido isla markaana wadi kululayd ay marayneen oo isticmaalo saadafii noo. Hadda mushkiladu ugu weyn waxa weeyaan dadkeenu uma iibsadaan gaadiidka wixii ku haboonaa oo gaadiid walba wuxuu leeyahay qayb ku munaasaba inaad ku wadato. Marka waxa weeyaan mushkilada dadkeena haysa waxa weeyaan wixii waxaan ahayn ay iibsanayaan. waxay iibsanayaan gaadiid aan spare parkooga loo hayn oo ka Yurub ama ka Australia ayaa la keenaya. Mushkiladda ugu badan waxa weeye waxaasi alaab la'aan ayaa had iyo goorale ugu dara. Gaadiidka lagu isticmaalo Somaliland badidoodu waa kuwa duug ah oo lagu soo isticmaalay dalka dibadiisa oo dib u habeyn lagu soo sameeyay kadibna loo soo dhoofiyay dalalka Somaliland ka mid tahay. Gaadiidka ayaa in muddo ah marka lagu isticmaalo gudaha dalka. qaarkood waxa soo food saartay cilad farsamo marka safar lagu jiro. qaybta ugu badan waxa weeyaan makiinada iyo wareegida. dhulka xeebaha hadii goolale boriga ayaa inta badan aad u xumaada. oo dhalkii iyo jaankii ayaa qabsanaya. laakiin inaga xageenan waxa weeyaan waxa u badan makiinada iyo wareega. sababta ay tahay waxay marayaan hadii goolale daadad iyo dooxyo iyo xasee wada maraya. shilalka gaadiidka ayaa sanadba sanadka ka dambeeya sii kordhaya waxaana barbar socda tirada khasaaraha ay gaarsiinayaan shacabka waxa dad badan shilalka gaadiidka u yaqaanan dilaaga qarsoon ee Somaliland. todoba shil ayaan la kulmay qaar kii orta mid wadooba la yaasi gaaray anigoo nool dadkii ka nool wada dhintay oo maydkoodii ana dhexdii foon shub kuna ku jiray oo laakiin dhiiggoodii igu wada dhacay oo dharkaygii iyo madaxaygii iyo jirka adduunta waafow gebi dhiiggiday igu marqalaa ayaan koomana ku jiray. dabadeedna qolkii maydkaaba la yidhi oo inaan gebigayguba bururay baa loo haystay. dabadeedna markii xabaalihii soo dhammaadeen ayaa maydkii markii la diyaargareeyey in la qaado ayuu dhakhtarkan halgeysu ahaayo ayuu nin dhakhtar ahaa oo meesha joogay iga shakiyey waayo markii maydku dee u engegaayo way kalata wafaa maydku laakiin aniga markiisa laysoo qabanayay dee waan isku laablaabmay xubnahayga dushkayga o dhan baa wada shaqeeyay was dhinac walba waan kusoo laabmay. dabadeed ninkii dhakhtarka ahaa baa shakiyey wuxuu yidhi wabalika ha la hubsado buu yidhi qofku ha la hubsado. dabadeedna intaa wejiga ee jaaha ee weysada la mariyo ayaa loo hor nadiifiyey. dabadeedna indhihii baaban ka biriqbiriqsiiyey shilali kuuma ku jiray baa lahay biyihii faraha badnaaye ugu dhacay qaboobaana koomadii waa kaga soo dabadeedna inaan loolahay baa la arkay. shilalka gaadiidka ee Somaliland waxaa loo aaneynayaa dhowr arrimood ina ay mas-uul ka yihiin kuwaasoo kale ah mas-uuliyad darrada wadayaasha gaadiidka, gaadiidka oo aan la dayactirin, xawaaraha sare ee gaadhiga, sharciga wada marista gaadiidka oo aan si fiican u shaqayn ama aan la dhaqan gelin. xamse xayid CBA TV Hargeysa. waafi app waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, EFC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbajoogta.